كلما عن صاحبي الواحد كسر واتام برامج كحوران في ورقة صومالي ده ورباهين تسيتي ودين كغي ما ذي حرون تكواد تي في وكل هاي مجال ذا جوهر برامج كواحد ذي نس عسين يا أني جواه راجع حسام عمر قط بضاعة كم غلي دون تانا وح غيب كنا قونا يا بلا هر شبلة أو رالي قلي مدي راي مدح وين هاد دولة قبلة كهير شبلة مدح وين علي جود لابي حسين يا جود وساري دل ك الله هون حريسته تليه صلي قبل دوين iyahaal galo ciidamada dawladda federaalka ay ka wadaan gobolka gado oo si siyaasadeed iyo faahfaahin dheeraad ah oo ay warbaahinta ka helayso qodobadaas iyo qodobada kale ayaa ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga ee u diyaar garoobay isagii oo inta ka faahfaahsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya isku soo noqod wanaagsan saaxiibyal sida qodobada horna cabaad ku maqleysan beelaha reer Shabeelle oo kamid ah beelaha dega Hir Shabeelle ayaa raali gelin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hir Shabeelle sida warkani uu ku sii aanbaqaday Umar Guud kursigaas shali liiri waa dacaye aan qolka soo qaadane waa mid kamid ah odayaasha beelaha reer Shabeelle oo ka hadlay kulan lagu raali gelinayo madaxweynaha reer Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen oo beelaha reer Shabeelle ay ku qabteen beledweyne ujeedka kulanka waxa uu ahaa ka raali gelinta madaxweynaha ku been abuurasho iyo geef ay kula kaceen xubno ka tirsan reer Shabeelle oo shalay hadlay waxana odayaashi iyo wax garadkii isugu yimid shirkan ay cadeeyeen in aanu jirin kursi uu madaxweynuhu xirtay iyo cid uu u xiray anigoo ah nabadoon beesha reer Shabeelle kamid ah waxaan kamid ahay qadafada ugu waaweyn madaxda dadka u geysay reer Shabeelle markaa waxay raali gelin ka bixinayeen qadafkii shalay ka dhacay ayagoo markaas ay la noqotay nimaan reer Shabeelle ahayn kursiga in loo xiray tii ayada ahayd waa ka caafimaadnay ninka kursiga hadda loo xiray la yiri waa beentowday madaxda Soomaaliya gaar ahaan Cali Guudlaabo wuxuu keenay inaas kursigaas daahfurin yahay reer Shabeellena ay ku tartami doonaan tartan kadib ninkaas Ilaahay una siimanaas qaadan doono marka madaxda waxaan leenahay qadabkii shalay naga dhacay ka raali ahaaba madaxdii shalay loo gafay oo dawladda ayaan waxaan ka raali gelinayaa in hadduu Ilaahay maadin codkaasada aan ku dhawaaqnay annagoo reer Shabeelle inaan ka raali gelin ayaa oo naga fiyoobaadaan ayaa raali ku nahay annagana raali aan ku ayay ka raali inoo noqdaan mid waa midas mid kale meeshan waxa taagan reer Shabeelle mid aan ka maqnay kamilkiis kursigaas shalay liiri waa dacaye aan qolka soo qaadane xali markan isa tagni waxaan ogaanay kursigaasaydu cid maanta oo reer Shabeelle ka qaadi malaha laakiin madaxda raalli anaga ahaato meel kasta uu joogto raalli anaga ahaato qadaf ka dhacay shalay oo laga tabanayo reer Shabeelle ayaan hadda ka soconaa kadi ka bogsiinaa madaxda ilaa heer federaal ilaa heer mahayeeday gobol Hir Shabeelle madaxweyne Guudlaabe waxaas dhammaan ayaan mahay ehday idinka tacsiinina ka raalli ahaada arrintaas dhallinyaray ka timid si oo u qaadanay dadban ay u qaateen inay kursigana laga booda camal ay u qaateen haddaba waan ka soconaa in laga bogsoodo in cabashooyinkii hore oon cabanayna loo qabto heer federaal heer mahay ehday goboleed maamul goboleed Hir Shabeelle waxaan ka tabanayno waxyaalo badan aan naga maqan in loo tirtir geliyo taasna waa cabanaynaa tii aad dibsateenna ka raalli ahaada waxaas waxay noqotay wax oo macne oo ansal iraad inay soo baxday waxaa meesha ku idil dhammaan reer Shabeelle inta ay ka kooban yihiin qoys ahaan waxay haddaas ilaahay ma dhihin ay beenteenayaan warkii shalay qadafka ahaay ee shalay ku dhacay madaxda Soomaaliya yaan beenteenina
inay taal naga ahaadaan waa qadaf shalay naga dhacay wax alle ah mushwa ka dhacda intaas yaan meesha beesha Reeshabeelle oo kulantay in shal laga ahaado qadkii shalay ka dhacay waxa keenay Reeshabeelle oo barakiciyay rag isku dira la oo hadda Saleema dhihin war ku fiirsanin yaa waxa la yiraahdaa kusii Reeshabeelle waa dhacay saad la awada Reeshabeelle ay ku buruqadeen ay ku baroorteen maadaama tii shalay xal iska warsaday kursiga waxay caddaatay inay dhacneen ee Reeshabeelle u yaalo cid Ilaahay calaf uga dhigaba hadda imada joogto ee madaxweynayaasha mas-uulada way salaamayeen anaga gaarto inay tii shalay ay xal ka aato waxay ogeydishay inay ka bixiso raali gelin dibkii shalay madaxda loo geystay ee la yiri kursigiini waa dhacan yahay beesha Reeshabeelle xumaantaas waxay ku geysatay horta beena loo sheego waxa la yiri kursigiini waa la dhacay tan jiray aan loo dhacay bismillaah ma arxin ma bilihiin Reeshabeelle noo meesha joogay iskoolka ka soo qaatay horta qadafkaas madaxda raali ha ka ahaato Cabdishakuur Shaasha oo ahaa afayeenka shirkan ayaa ugu dambeyn akhriyay war saxaafadeed beesha ka soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 18ka bisha labaad sanadka 2022ka beelaha Reeshabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka soo saareen war saxaafadeed ujeedadiisu tahay in raali gelin buuxda loo diro madaxweynaha dowladda Reeshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen oo qaar ka mid ah annaga aan u geysanay aflagaado iyo eed aan sal iyo raatoona lahayn koow beelaha Reeshabeelle waxay raali gelin cad u dirayaan madaxweynaha Reeshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen oo shalay ra ka tirsan beelaha Reeshabeelle ay u gafeen kuna sheegeen in kursiga uu u boobayo dad aan Reeshabeelle ahayn waxana Reeshabeelle ay arintaasi ka leeyihiin mudane madaxweyne san subxeed gadaal loo maraaco sumeen ayayna Reeshabeelle kaaga soo xireen gafkii qayb ka mid ah Reeshabeelle ay ka galeen labo beelaha Reeshabeelle waxay sacad u beeninayaan been abuur koox dana gaar ah leh oo Reeshabeelle ay ku baahiyeen baraha bulshada oo ah in kursiga beesha loo xiray qof aan Reeshabeelle ahayn waxayna beeshu cadeynaysaa in kursigan uusan xirnayn qof aan Reeshabeelle ahaynna aan loo ogolaanayn marraba inuu u tartamo maadaama kursi Reeshabeelle u yahay saddex beelaha Reeshabeelle waxay cadeynayaan in Cabdikariin Xuseen Tube uu yahay nin Reeshabeelle ah oo aan shaki ku jirin dhalashadiisa kana soo jeeda beesha Gasar oo ka mid ah beelaha Reeshabeelle isla markaasina been abuur ku ah inuusan Reeshabeelle ahayn taas oo ay suuqa gashteen musharaxiin u babac dhigi waayay aqoonta kartida iyo waayo aragnimadiisa kuna dhiirran waayay inay kula tartamaan booska uu sharaxay afar beelaha Reeshabeelle waxay cadeynayaan inuusan jirin kursi xiran balse nin walba ay taagtiisa qodaxdu ku tagayso cidii tartan rabtan uu u furan yahay sida uu noo ballan qaaday madaxweynaha dowladda Reeshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen ugu dambeyn beelaha Reeshabeelle waxay bogaadinayaan howlaha baaxadda leh ee madaxweynaha Reeshabeelle uu ka wado deegaanada waxayna ku garabsiinayaan kala shaqaynta amniga horumarka iyo wax wada qabsiga bulshada reer Reeshabeelle lix ugu dambeyn beelaha Reeshabeelle waxay madaxweynaha Reeshabeelle ka codsanayaan inuu fuliyo ballanqaadkii markii uu yimid uu Reeshabeelle u ballanqaaday oo ahayd inuu siin doono xaqa uga maqan Reeshabeelle muddadii ay Reeshabeelle dhisneyd taas oo beelaha Reeshabeelle ay uga maqnaayeen saaxadda siyaasadda ee Reeshabeelle iyagoo aan wax matalaada ku lahayn golaha xildhibaanada Reeshabeelle iyo golaha wasiirada sidoo kale xildhibaankooda federaalka ee kursiga hob 074 laga doortay deegaanada Reeshabeelle taas oo ku ah dhibaato dadka iyo dulmi loo geystay beelaha Reeshabeelle waxayna Reeshabeelle ku qanacsan yihiin ballanqaadkii madaxweyne Cali Guudlaab Xuseen oo ay aaminsan yihiin inuu oofin doono
حقوق بحضنا إرير شبيلة كوية لندونان ساميق سياسة دا صوماليا يتنهير شبيلة وبالله التوفيق والسلام عليكم عمر قحر بأنت ستي جوهر مدحوينها الدولة قبل أتكاهير شبيلة أي قدي وحل ساري دلك الله ونحريسته تليها سلقة مقالة بلدوين hubinta iyo ka dabtaga dagaalkii lagu dilay taliyaha saldhigga degmada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Hussein waxa uu saaray gudi dilka Allah uu naxriistay taliyaha ayaa ka dhacay gudaha saldhigga degmada Baladweyn waxana dilkiisa uu dhashay kadib markii uu isku dayay dejinta xisad ka dhex dhacday ciidanka booliska Hirshabeelle iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramacad oo xilli hore dawladda federaalka Soomaaliya ay geysay halkaasii afayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daawud Haaji Ciirro ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada gudiga uu madaxweyne Cali Guudlaab Hussein uu magacaabay ku socota dhammaan saraakiisha hooska xusan ujeedo magacaabis gudi baaris madaxweynaha dawladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka dawladda Hirshabeelle markuu arkay tala soo jeedinta hay'adaha amniga ee dawladda Hirshabeelle markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris degdeg ah lagu sameeyo dilka Allah u naxariistay taliyihii saliga booliska degmada Baladweyne laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud duurdege wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan qodobka 1aad waxaa gudiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saliga degmada Baladweyne koow Ganshaale Maxamed Abdulqaadir Maxamed ku xogaanka xeer dhalinyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida gudoomiye labo Ganshaale sare Xasan Dhicis oo Xasan taliyaha booliska dawladda Hirshabeelle gudoomiye ku xogaan saddex Ganshaale sare Isaaq Cali Abdulle taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan xubin Ganshaale dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 30aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin laba xidigle Colaad Cabdullaahi Dalabey taliyaha nabadsoogidda gobolka Hiiraan xubin laba xidigle Muuse Salaad Wehliye xubin laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed xubin xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxo madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Hussein waa uu saxay kaasi waxa uu ahaa afayeenka madaxtooyada dawlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Haaji Ciirro markana magaalada Baydhabo magaalada Baydhabo waxaa laga qaaday ciidamo military ah oo ku wajahan degmada Diisoor sida warkani uu ku sii anbaqaaday Umar Guule ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa loo qaaday dhinaca iyo degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamadan ayaa laga qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kalena xarunta gobolka Bay iyadoona diyaaradda ciidamadan sida ay ka degi doonto garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Bay halkaas oo lagu wado in ciidamadan laga howlgeliyo taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha qaybtaasi sareeyo guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirro ayaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ka soo gootiyay cutubyadan ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo aaday degmada Diinsoor ee gobolka Bay waxaana inta aan la qaadin ciidamadan uu kula dardaarmay inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwaas oo xilligan qaarkood lagu soo gabagabeeyay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ilaaliyaana shuruucda iyo kala dambeynta ciidanka shacabka halkaas ugu sugan gaar ahaan degmada Diinsoorna ay u ilaaliyaan hantidooda iyo sidoo kale naftoodaba mid ay iyagu leeyihiin oo kale dhinaca kale saraakiisha kale ee iyagana ciidamadan ka soo gootiyay magaalada Baydhabo gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Shaati Guduud ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan kuwa howlgallada kala duwan ka wada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan gobollada Shabeelada Hoose Bay iyo Bakool oo gabi ahaantood howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo kuwa lagu furayo wadooyinka xiran ay ka socdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool ayaa ah mid kala xiran iyadoona sidaasi oo kale uu weheliyo gobolka Shabeelada Hoose oo meelo qaar ay ka socdaan howlgallo lagu furayo wadooyinka xiran
saraakiisha ciidankaasi hoggaaminaysa ayaa kol hore loo sheegay inay bilaabaan howlgallada wadafurista ah maadaama degmooyinka qaar ee maamulka koonfur galbeed weli ay yihiin kuwa kale xiran shacab fara badan ay ku dhibaato wajahayaan halkaasi bakool oo ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaana degmooyinkiisa gaarka ah ayaa kala xirnaansho ku jira kuwaasi oo xilligan aan la isugu safri karin safarada dhinaca dhulka ah marka laga reebo kuwa cirka cumar guxurbaynta city howlgallada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay ka wadaan gobolka gedo ayaa laga helayaa faahfaahino sida warkani uu ku sii anbaqaadayo maxamed wardheere ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen degana ka tirsan maamulka jubbaland gaar ahaan gobolka gedo howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan laguna sugayay amniga degmada balatawo si looga hortago amni darada mararka qaar ka dhacda deegaanada gobolka gedo howlgalkan ayaa waxaa fulintiisa iska kaashanayay ciidamada qaybahooda kala duwan ee ka howlgala gobolka sida hay-adda sugidda iyo sirdoonka qaranka militariga soomaaliya booliiska iyo kuwa maamulka degmada oo ay horkacayeen abaanduulaha gutada tobanaad gaashanla sare cismaan sheekh cabdi qorax taliye ku-xigeenka nabadsugidda iyo sirdoonka gobolka ee nisa cabdulqaadir xuseen gudoomiyaha degmada balatxawo cabdirashiid carug taliyaasha nisa saldhigga ururka 8-aad iyo saraakiil kale oo horkacayay ciidamadan ayaa waxaa howlgalka si gaar ah uga sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada iyo deegaanada hoosimada sida goosweyne qalqaali buuraha jabbi liibaan raage haro iyo najax maamulka gobolka gedo iyo kan degmada balatxawo ayaa kordhiyey howlgallada kala duwan ee lagu xaqiijinayo ammaanka guuda deegaanada hoosimada gobolka xilli magaalada garbaxaare iyo xarunta gobolka gedo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaana dhinaca kale ciidamadu ay wadaan howlgallo ay doonayaan inay kala wareegaan deegaanada kale ee gobolka gedo maxamed wardheer maxamed warbaahinta city gobolka gedo askari ka tirsan ilaalada canshuuraha degada magaalada boosaaso ayaa lagu xukumay xabsi muddo dheer ah iyo lacago sida warkani uu ku sii anbaqaadayo abshir cabdi maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaa iyo dembiyada culushanta gobol ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ilaalada canshuuraha degada magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari askariga ayaa xafiiska xiriirlalinta waxa ay ku soo eedeysay inuu shan ka mid ah dhalooyinka wax laga daawada ah uu si sharci daro ah uu gaadiid ku saaray kuwaas oo xafiisku sheegay in uu canshuurtooda la baxsan rabay maxkamadda ayaa ugu dambeyn ku xukuntay shan sano xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan guddoomiyuhu wuxuu weydiiyey eedaysanaha dembiga lagugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyad ayaad ka leedahay eedaysanuhu wuxuu ku jawaabay dembiga laygu soo eedeeyey waan galay asbaabta xukunka maxkamaddu markay dhegaysatay eedaynta xeeraaliyaha markay dhegaysatay qiraalka eedaysanaha markay aragtay caddaymaha la hor keenay oo ay ku jiraan dhalooyinkii uu qaatay eedaysanuhu maxkamaddu markay akhrisay dhammaan gal dacwadeedka galka ku jira waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedaysanuhu yahay kii dembiga galay waxay maxkamaddu xukuntay xukun maxkamadeed waxay maxkamaddu xukuntay dembiile dable xasan cabdi maxamed ina sahre yuusuf 30 jir ka tirsan ciidanka ilaalada canshuuraha degada boosaaso kow shan sano oo xarig ah ganaax $500 oo ganaaxa in laga saaro ka mid ahaanshaha ciidanka boliiska dowladda puntland laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 2022 waxay maxkamaddu u cuskatay xeerka ciqaabta soomaaliyeed 241 waxaa ka furan 30 casho oo rafcaan ah abshir cabdi abshiriisi warbaahinta city gudahan saaxiibyaal waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii xuraansi wararka soomaalida kulankan kulankii saxiga nabadgelyo